hooyo lagu magacaabo Nuur Cali oo dhashay wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho isla markaana haystay dhalashooyinka Ingiriiska iyo Soomaaliya ayaa waxay dawladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya ka codsatay in wiilkeedu uu helo cadaalad anigoo ah Nuur Cali Cumar oo dhashay marxuun Maxamed Cabdi Deeq Shire oo lagu dilay magaalada Muqdisho 26 August 2018 waxaan halkan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya oo u horeeyay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladda Britain waxaan ka codsanayaa wiilkayga oo 2 sano ka hor lagu dilay Soomaaliya annaga oo tabanayna cadaalad darro wiilkayga oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed haddana haystay British citizen waxaan aniga oo hooyaa halkan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Britain inay soo farageliyaan xaaladda kayska wiilkayga oo muddo 2 sano socday wiilkayga oo lagu dilay 2 sano kayskiisu uu maaragtay aad iyo aad aan uga tabanayna cadaalad darro badan inay naga haysatay oo aan ka codsanayno in maaragtay dawladda Ingiriiska iyo dawladda Soomaaliya ay soo farageliyaan annaga oo tirsanayna cadaalad darro aad u badan waxaan kaloo ka codsanaynaa safaaradda Ingiriiska oo ku taala magaalada Muqdisho oo faylkii marxuum ku yaalo Maxamed Cabdi Deeq Shire inay ayaduna maaragtay involved ku noqoto kayska marxuumka oo gabagaba hadda maraya gabagabadii waxaan codsanayaa cid walba oo ay qusayso arintaanu in ay wax nagala qabato annaga oo dareemayna cadaalad darro badan anigoo ah hooyo weyday wiilkeedii magacaygu waa Suldaan magacaygu waa Seeraar isku si ayaan u hadalaa isku sina waanu libisanaa isku midna waanu nahay anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warmaahay run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir hadal oo hadaalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama bishii oo dhan ku hadal $5 oo kaliya Samtel shirkadda dadweynaha